بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدا إنه كود ورقة بنو قبل كسول حبنتي سما قالت العصعانات وحمد دبل كل واحدة قاركودا ما كباب بدل شوقي حبنا قلو وزراء gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiil la socda waxa ay u socdeen kulankii ugu dambeeyay golaha wasiirada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo xil saaray in arrinta hadda ka taagan magaalada Laascaanood ay maxaan ku dhahday hawsheeda ay galaan guddida sintaani soo ambabixin waxaa xidhiir la soo yeeshay waayeel siyaasiyiin iyo waxgarad doonayay inay wax ka talaan waxna ka qabtaan dowladdana kala howlgalaan arrinta maxaan ku dhahday gobolka Laascaanood. Tolooyinkii odayaashaasi ay soo jeediyeen iyo wasiiradii ugu soo horreeyay ee kasoo qayb galay inay halkan yimaadaan 28-kii bishii November diiwaangelinta kasoo qaybgeli lahaa xaaladduna ay la kowsatay. Talooyinka lasoo jeediyey waxay ahaayeen in ciidamada amniga joogay ay magaalada koonayaasheeda iyo maxaan ku dhahday dabadda ay u joogaan ciidamo maxaan ku dhahday isla ciidanka qaranka ka tirsan ay gudaha lasoo geliyo magaalada Laascaanood si ay amnigooda u hayaan. Taa waa la ogolaaday madaxweynaha marka ay la kulmeenna waa la ogolaaday. Sababta loo ogolaadayna ay ahayd iyadoo la doonay marka in lagu bambaaniyo laguna dejiyo xaaladda maxaan ku dhahday magaalada ka taagan. Arrinta ku xigtay waxay ahayd in halkan shirka laga abaabulo shirka markaa badankoodii marka laga reebo mid iyo laba ay gudugood maxaan ku dhahday ay joogaan aanay joogin Soomaaliland gudaheeda aanay ku jirin isimada ugu badan oo joogay Garoowe iyo qaar meelo kale oo degaamada maxaan ku dhahday beeshana ay degta joogay in loo soo ogolaado inay halkan wada yimaadaan. Sababta taa loo sameynayo waxay ahayd in la raali geliyo waxaana lagaga gaashaanto cabashooyinka jira inay wax ka tarto. Go'aamadaas laga qaatay garaadadaas iyo isimada imanaya markaa waxa ay noqotay in ay magaalada soo kaxeeyaan oo ay soo geliyaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Arrinta imaantikoodii waxaa kusoo dhex dhuntay oo yimid dad fara badan oo ama ka tirsan maamulka maxaan ku dhahday Puntland, maamulka Soomaaliya, waxay iyagu u bixiyeen SSC Khaatumo oo yidhaahdeen jigjiga berigi dhuunta lagu soo aasaasay. Dabadeedna halka iyagu calamadii Soomaaliya sitay yimaadeen, mararka qaarkoodna hubeelkaanu ku jirno, garaadada qaarkood marka ay horumarayeen rasaas aad iyo aad u fara badan bay maxaan ku dhahday ayay nagu rideen. Xubnaha golaha wasiirada iyagoo madaxweynahana la sheergareynaya iyo golahoodii ay ka tirsanaayeen gudoomiyaha golaha wakiiladana ay wada joogaan oo ka wada tashanayaan waxay ka indhaqarsadeen waxyaalaha maxaan ku dhahday la sameynayo inaanay waxba ku darsanin ay ka dulqaataan maadaama loo socdo wado weyn oo la doonayo in lagaga hadlo amniga dhidibba u aashidiisa iyo maxaan ku dhahday adkeyntiisa iyo dareemada siyaasadeed ee maxaan ku dhahday la qabo in hawsheeda wadatashina laga yeesho laysagana yimaado. Isla markii golaha wasiirada uu yimi isimaduna ay yimaadeen guddi 33-na ay magacaabeen. Golaha wasiiradu waxay go'aan qaateen inay kulmaan, wada tashi ku kulmaan. Garaadadu sidoodaba way noo diideen, way diideen inay nala kulmaan. Guddida 33-kaaba hal mar nala kulantay,
وأنا وأنا حضرلي ما لندم بأنه وإذا هذا يني أنكو هذا نقولها وزير هذا النهاي تلوح أن كسو شيء ديني وإذا هذا الجود نين أنت نين أنا قطعت إسلام رحمة أنا ين اللي على إنه يجونا الجود يسكح الله أنكو نا الجود يسكح الله ده وذاتنا أن سن ما عندنا وذا تشي سكون ما عندنا وذا حضر السكون ما عندنا وذا حاتون سكون ما عندنا حالات ده سي سكون ده بعدما أن مل وذا شونا أن هو ذا قيمنا قد ده دم بيجي سكون نقد كين وايد ديدين ده الفرق بدن وحاسمي قدوميها قلها وكلا ده الله كل مي كرادة ده أنا أركي حال مر مرة بعدنا أيو سورة قلي ويدي قد ده نما لمر يلا بابا كبدن بأركي annaku inaan nusaragnana abiilka yegi maxan ku dhahday u geeyay taasina way suura gali weeyday qoliyaha dabadaha ka yimay iyaga laftooda oo aanu codsanay inaan nusaragno may noo imanayno ismaana maana codsan hadda imika ugu dambeyntii shalayto waxay ku dhawaaqeen isimadu inay soo saarayaan go'aan maantada هره waxay u sheegeen oo u ilaamiyeen in ay dagaal la sameeyaan garaasha dambe farriimihii noo kala soo socday iyo waayeel fara badan oo nabadoon ah waxa muuqatay in ay ka saarayeen oo yiraahdeen arinta nabada warnaana kuna waxba qayb baan ku yeelanayna hase ahaatee fadhigii saaka ay isugu iman lahaayeen waxa ka soo hormaray saaka shanti iyo barkii subaxnimo in ciidan hubaysan oo tigmika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mid a xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin, ilaa iyo iminka xeryahoodii baanay ku sugan yihiin. Waxa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada waxaa si bareer ah u hadlayaan oo maxaan ku idhahday midiyahoo dhan ku jira garaad jaamac garaad cali oo la ka kacay dagaalamay ayaa maxaan ku idhahday ku jira waxaa ku jira da isaguna le maxaan ku warayaana nabadda ha la ilaadiyo garaajaaba garaad ismaaciil ayaa le maxaan ku idhahday nabadda an la ilaaliyo garaadada qaar goobta la yidhi qaraarka lagu soo saaray mabay tegin ayaanay tegin qaraar baa la yidhi way soo saareen midyuhu ku jira qaraarkaa bay soo saareen garaadadu umay dhammaystirneen waa kow waa laba goobtii maxaan ku idhahdayey shirku uu ka socdeen laguma soo daynin waa laba waa saddex guri gaara baa maxaan ku idhahdayey lala tegey waa afar qaarna maxaan ku idhahdayey shalay taabay ambabaxeen qaarna waxaaba la leeyahay hadday xidxidan yihiinoo la doonayaa inay ambabaxaan dagaalka saaka ujeedadiisu waxa weeye waa kii markii hore ee ay yimaadeen qaarkoodna aanay imaninba ay ku dhawaaqeen in dagaal lagu xoreynayo laascaanood cidda laga xoreynayo aan la garanaynin kii uunbaa maanta maxaan ku idhahdayey lasoo dedejiyey oo nasiib darro baaqaas walqal iyo duco waxa looga dhigay xabadda saaka dhacday ayaa looga dhigay maadaama barnaamijka maxaan ku idhahdayey dowladda somalilan horena ay u sheegtay mar walna barnaamijyadeeda siyaasadeed barnaamijyadeeda maamul barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer somalilan iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada waa kow waa laba in xabadda la joojiyo ciidamada in xabadda laga daayo ciidamadu aada iyo aada bay u dadaalayaan in xabadda laga daayo ciidamaduna dadkooda way banbaaninayaan iyagana xabadda way daynayaan wixii arrina
بني آدم محبتك ما وضع هذا أفكوك وضع هذا إدي ترى هيسا يعدي أهل هيسا نبض الله يسوي ما ده أدي أدنى ما سنت ودهن ده كشعب كا ودهن دولة الصومالي لان قورهان إيه قارهان إذا ماذا قرن كجمهورية الصومالي لان إنه لا بد أن عاد يسوق تقنه يسوق جينه إن إنه نبت جريدة دي بصوت بعله وحن كلا أقول له يا حبا أنفر يا أو با قدر يا كرادة اسم هذا قاركودنا شلته يجو حن حيرنا يبحين قاركودنا للي هي ما أنت يبرت هي ساعة نبي بحيان وحن لين هاي دعوة عن لمشدة يا دعوة عبك هني دقال كان ساعك اللاس عانوت كبل عبمي إن دب لو جسوا عليا النبي تقوليو أيقونا أنا كبحين أين الجوب توب نقدان هدي نكي كبحة ميل تجي ما يم ملاه كي ما دينه ولا قرنا يا وحنا أي نقدان يسمى قاتفرو إن يجو يهين عدي دقال كأباب شيء فلني سوى ما تنت